deeqdan gargaarka raashinka ah oo ka timid saldanada Cumaan ayaa maanta waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejisay arruur agoon ah oo ku nool xarunta orfane ee degmada Cabdicaziis oo halkaasi lagu xanaaneeyo waxna lagu baro maamulka degmada Cabdicaziis iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa goobjoog ahaa halkii maamulka xaruntan caruurta agoonta lagu xanaaneeyo raashinka lagu wareejinayay waxayna caruurtan ka kooban yihiin 100 arday oo inamo aad u da'yar ah asagoo raashinka la gaarsiiyay uu ka koobnaa bur, bariis, sonkor, timir iyo baasto gudoomiyaha xarunta caruurtan agoonta lagu xanaaneeyo ee degmada Cabdicaziis ayaa waxa uu kaga mahadceliyay saldanada Cumaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha deeqdan ay soo gaarsiiyeen caruurtan agoonta ah waxa uuna ka sheekeeyay xaaladda waxbarasho ee caruurta anigoo ah maamulaha agoonta xarunta Muqdisho orfanage waxaan ka mahadcelinayaa walaalahan na soo gaarsiiyay macaawilahan saldanada Cumaan iyo dadka gobolka macnaha maamulka degmada Cabdicaziis oo na soo gaarsiiyey oo noo keenay oo si wanaagsan noogu soo gaarsiiyey macnaha macaawilahan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha intaa kadib meeshaan waxaa ku nool agoon lagu tarbiyeeyo oo gaaraysa cadadooda gaaraysa ilaa 100 arday ilaa muxuu ahaa galaaska shanaad ayaa u koreeyo gudoomiyaha degmada Cabdicaziis oo asna goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax gacantooda geliyay inay ka soo qayb qaataan taakulaynta iyo waxbarashada caruurtan agoonta ah ee ku dhaqan xarunta orfane ee degmadaasi qof kasto wanaag doon ah ama qof kasto Ilaahay hanti siiyay waxaan ka codsanaynaa ilmahan agoonta ah oo kuwa ay dhaleen oo ayagu ay u gargaareen oo u shaqeynayaan aan ayagu lahayn hooyo ama aabe hooyaba inta ay ka maqan yihiin inay u gargaaraan oo wixii Ilaahay u dhiibay hantida lagu dhiibay Ilaahay wuxuu kugu dhiibay inaad ummada ugu adeegto ma aan adiga kaliya aan ku noolaato ma lagu talagal agaasimaha waaxda darisaynta iyo tirakoobka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Fanaax ayaa ka sheekeeyay deeqda raashinka ah ee ay maanta caruurtan agoonta ah soo gaarsiiyeen waxaana maanta joognaa runtii xaruntii agoonta Muqdisho ee degmada Cabdicaziis dadkii aasaasay gabadhii runtii ugu horeysay ee xaruntani aasaasay Marwo Shamso Maxamed Cilmi runtii maama Shamso juhdi farabadan iyo dadaal farabadan ayay gelisay waxayna ku guuleysatay caruurtii Soomaaliyeed ee duurka ku dayacnaa ee gobolka Banaadir joogay inay xaruntan isugu keento ku walaalayso u damqato qalbi naxariis leh oo hooyanimo ay u muujiso waxaana uga mahadnaq waxaana runtii Alla uga baryaanaa inuu abaalkeeda ka waraabiyo oo meeshaasi uu ajir Alla ka siiyo sababtoo ah Alla wuxuu yiri inna Allaha la yudiicu ajra man ahsana amalan xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee orfane ee degmada Cabdicaziis waxa yagleelay marwada gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Marwo Shamso Maxamed Cilmi Sugaal Macalin Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho